qabkaadiga way cisaa, runtaadii kala qashaa, sirtaadii qarintaqaan, qorshaha noloshaa digtaa, qareenkaygaa too horta waan qaadhsanaa, haddaan yar qandhaysanahay dhibtaadii la qaybsataa, qudhaadii la yeelato qaybtayda kalaa taho, qalbigu kali kuu qufulan, qiyaamo adaan lahayn quruxda noloshaa taho agtaadu qabowgu yaal, hadduu qaadir yeelo inaan qoys kuu ahaado, anaa ballan kuugu qaaday. Ilen waad ka maqantee magaalada iftiin mabale. Ilen waad ka maqantee magaalada iftiin male. La'aanta markaad maqantee magaalada waa bilaa iftiin. Leedhba ma baxo. Adiga, you and yes. Ilen waad ka maqantee magaalada iftiin male. Waa hal hayska sanadkan. Iyo maalmahan aad maqnayd. 14 aad maqantahay taasaa magaalada lagu maaweeliyaa. Laambadi ma baxdo adoo intaad maqantahay. Wakaalabtiyo, shirkadda leerku goormay ammaan noqotay? Guuxeegii qayladeed alaabtiyo shirkadda leerku goormay ammaan noqotay? Guuxeegii qayladeedii aan ka saaxan karnaanay. Waxaan ammaan ku sheegnay magaalada markii hore iyo markii dambaba aad iyo aad bay iftiintaa. Gabadhan wax kale ku tilmaam. Anuu kuu sheegay gabadhi magaalada weligeed ayaa leed. Gabadheerba nooga shakiyaysa weligeed ayaa leed magaalada iftiin ka weyn bay weliba naftiin. Waxaan u sheegay.